waxay ku wajahneyd xeebaha kale ee Soomaaliya si ay u jilaabasho tagto, gaar ahaan dhinaca Galmudug, balse qadarta ayaa qornayd. In muddo ah ayay ku gubanaysay gudaha badda doontan oo ah nooca kalluumaysiga, waxaana ka dhex kacay dab lama filaan ah. Ma helin wax gurmad ah inta ay ku dul gubanaysay biyaha, sida uu sheegayo milkiilaha doontan oo goobjoog u ahaa gubashada doontiisa. Waxaana dhinaca kale uu tilmaamay in wax gaadiid oo dabdamaysa aysan gaarin goobta, balse xiriiro kala duwan ay sameeyeen. War abaarihii aad 4 saac socday markay maraysa ayaa dab ka kacay. Inta karaanka naga waa dadaalnay oo dabdamiska saarnaa iyo wixii maaragtay dhalinyarada Soomaaliyeed soo gurmadaysay min karaan waa la sameeyay, laakiin waxba waa laga qaban waayay. Qolooyinka dabdamiska oo aan wacnay runtii wax gurmada waa nala soo gaari waayeen. Bal qaab ciyaar ciyaar ah ayay maaragtay noola hadleen oo dhowr mar uun ku celcelinay. Waa linla joogaa laydin iman miya doonta noocee waay iyo waxyaabo la mid ah. Marka alxamdulillah wixii dhici lahaa waa dhacday intaan unbay ahay. Doonta hadda in muddo baa shaqaynaysay, meeshaan waxay taalay muddo hadda taalay bad xirin baa lagu jiray. Xilliga hadday bixi lahaa la joogay oo qalabkeedii waxay soo dhammaystiray. Waxay rabtay inay kalluumaysatay ilaa hubiyo ilaa iyo maaragtay irda inta naga jirta. Maya wax gurmad maan helin, wax gurmad maan helin. Marka waa kasaa. Taleefanna waan dirnay, Hormuud lafteeda waan wacay qaybta dabdamiska, qaybta dabdamiska booliiska waa wacay, waxna soo gaaray mara. Doontan ayaa u jilaabasho tagi lahayd xeebaha Hobyo ee deegaanada Galmudug, balse ma aysan noqon. Cumar ku xurbaynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.